waaqi maalintu dhawayd dunidu soo saartay dawladaha caalamka Soomaaliland taageeray dimuqraadiyadii dawladnimada ka taageeray waxay sheegayaan in aan dadka la caburin mudaharaadka xabad loo adeegsan ummada la xirxirin baaqana xukuumadii hore xukuumadda Muuse Biixi ee hore ee waqtiga ka dhamaaday ba beenisay dunidana waanu gudbinaynaa ee maanta dhaawac marayo 120 qof ayaa dhaawaca 320 qof xabsi baa loo taxaway 7 qofna waa la dilay oo dhimasho ku dhacday oo akhiray tageen xisbiga mucaaradka hay wadani waxa uu cambaareeyay dhalinyaro lagu xirxiray magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer halka kuwa kalena sida uu sheegay xisbiga lagu dhaawacay rasaas ay rideen ciidanka booliska xisbigu waxa wax laga xumaaday ku tilmaamay dhalinyaradaasi lagu xirxiray magaalada Burce loo soo dhaadhiciyay isla xalay xabsiye kala duwan oo ku yaala galbeedka Soomaaliland arrintaasi ayuu xisbiga ku tilmaamay mid aan la aqbali karin waxaana xisbiga mucaaradka ah ee wadani u hadlay xogayaha cadaaladda Yunis Axmed Yunis isagoo eedo kala duwan u jeediyay ciidanka booliska Soomaaliland warbaahinta madaxa banaan ee Afka Soomaalida ku hadasha saaka anaga isugu kin yaadnay waxaan isugu kin yaadnay laba dhacdo oo aan ku wanaagsanayn dhaqankeenna dowladnimada oo inuu soo noqnoqday oo ay ka imaanayaan mar walba booliska dhalinyaro dhowr iyo toddobaatana 76 dhalinyara oo si kibira loogu xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer habeen hore iyagoo dareen muujinayay markii mucaaradku ay go'aanka ka soo saareen xukuumadda 3 November oo saq dhexe xalay toole lasoo qaaday oo lasoo tahriibiyey oo la keenay meeshii baridoodii iyo beydkoodii meel aan ahayn sabab alaala sabab aan loo keenaana ayna jirinay oo dhaqan ugu soo kordhay tahay oo dadka Burco jooga ama Ceergaabo jooga galbeed laga tuuro kuwa bari laga keenana galbari lagu tuuro oo galbeedka laga keeno bari lagu tuuro waa folxumooyinka dul hoganaya booliskeena iyo xukuumadda waqtigeedii dhamaaday ee madaxweynihii hore Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waqtigu ka dhamaaday ay doonayaan dadkeena ku caburiyaan sidan ka warqabno dhalinyarada waalidkood iyo ehelkoodii baa laga soo durkiyay sababtuna waa in la ciqaabo waa in la ciqaabo xadhigu hore anigu u sheegnay maaha ciqaab ee waa dhaqan celin sifada loo xidhayna waa sifo baalmarsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga iyo dastuurka Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa ugu talagalay maanta waxaan halkan ka sheegayaa muddo kooban oo dalkan qalqalatooyin siyaasi ka socdeen inta qofe la dilay inta qofe la xidhay inta qofe la dhaawacay ee mas-uuliyiin leh ee muwaadiniin leh ee saxafiyiin leh ee madaxda xisbiyada ugu sarreysa leh ee xildhibaano qaranka xasaanad ku leh la qaraacay oo la xirxiray oo nambar loo geystay oon cidna iskala xisaabtamin annagu ma haysano booliska Soomaaliland oo duruufo adag ku shaqeeya oo waaqacan Soomaaliland ku nooshahay dadkooda ugu shaqeeya si nafurnimo anigu kuwa ma haysano bal kuwa waan garab taaganna hadday kuwa difaaca noqoto jiida jooga iyo hadday kuwa magaalooyinka jooga nabadgelyada ilaalinaya noqoto waanu difaacayna haddaan nahay midowga mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani waanu difaacayna waan taageersanay laakiin amaamir khaldanba waxa siinayaan hoggaanka boolisku oo siyaasiyiin isku bedelay inay dadka masaakiinta la laayo oo aan waxba laga soo qaadin 7 qof baa la dilay 12 bishii 8-aad 100 qof baa la dhaawacay 12 bishii 8-aad Soomaad garan 13-kii November waxa la xidhxidhay 37 dhalinyaro oo haween iyo rag isugu jira oo fildebiyad gacanta kula jirin waxa la dhaawacay 4 qof oo muwaadiniina dhaawacyadan sheegaya ma aha dhagaxaan
وحبط نول أو لابتك غدا عدي داوعية ده برعية لا يمكى لابتك غدا عدي عيا برعية لا ولا تعالية وحكومة دي هرد الشيء يبولس كسومالي لان باقي ما أنتي لو دوني دو صارت الدولة ده عالم كسومالان تايجر ديمقراطية دي دولة ما ده تايجرة وحي شيء يعني نان تتكلع عبورين مظاهرات حبل لو هذا يكسن وما طلع حرحرين باقانا حكومة دي هره حكومة دي مصبيحي هره وقت يكرد ما هذا با بينيسي دوني دي نوان نكت بينينا تتكلع داواعي إلهي ما أنت داو عمر يو بقول يلا واتنقف أي داوعة صدح بقول يو كوب يلا واتنقف حبس بالله تحاوي تطبق في نوال الدلي ودمشا خد عضي وآخرة تجين وحم عجزاء وإن السويدية إن قف كلية الواحد قف كلية ذات كوحاس الدم بيجير ما ومتك هجلي قف كلية محكمة لو ما جين قف كلية حبس وما تشرو قف كلية حتى الله معنا أنا الله ما أذين مسؤولية ده الدنيا ده ولا سلاح حساب تمايا آخرنا إلهي يرتدي ولا سلاح حساب تمايا هو جانك بولس كوجو سريعة أي إلهي ويدينا يا الدنيا ده نوين يقول حساب تمايا الدنيا ده ما أنت حيلات ده غالما يسا وحيلها هاد كتيرتان هادين مذب قطار نقطو هذا دت خلا عبوريو نقطو هذا نقطو صحفيين لعبوريو إيه هذا نقطو سياسيين للايو لعبوريو واحد الدنيا ده ما أنتوا يك جد بتو تقال بيكل شرتا واحد رجينا إن الدنيا ده كاش تكينو هو جانك بولس كوكو سريعة دت كايلاين إيه حبت الله دعين إيه دعوين إيه دنتاي ولين بين لغم شيءين بل قار دولة كم إذا حكومة دهورة كم إذا aya saaka maqleenay oo ku tiiqtiiqsanayo le dadka waxa lagu dilay meela aan munaasib ahayn xafiiska wadaniba lagu dilay dadka Hargeysa kuwa lagu dilay xafiiska wadani xarunta ayaa hortooda lagu dilay luqo guriyo hortooda baa lagu dilay gawaadhi shacab ciidamo sirdoon sheeganaya baa lagu dilay dawladmadi waxay noqotay wax dadka lagu dilo oo xukuumadan een وقت جاي ده ما هذي أيدتك كده شيء شعب جوحن لنا هاي أنا كنت عصي ذيننا أرنت أكون عادي فول حمضة تشري مدة وأنا كنت عصي ذيننا باقى عالم جان الدنيا دوان جالسيننا إني بولس كان النقدان قارلين يا موادين تي لغط على جلين إلى عليا وحلاق بالك رنا ما وحلاقته شني وعي وحلاقنا هاي حتى يصير خصي ساعته تتكو يسكي علين دونان كوه وحاق سمعيني وما يسنتي إبران شوكر سي بي تي في حرقيسة واو أسبوع كيسو في عيس أحيو ما تكيشي سماه ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا